wixii laga bilaabo muxuu ahaa maalintii la ansixiyay ilaa hadda sharcigu waa dhaqangal waxaana u xil saaran inay dhaqangeliyaan hay'adaha dawladda xeerka xakamaynta hubka caasimadda iyadoo laga amba qaaday go'aankii golaha wasiirada ee soo baxay 6 bishan abril 2023 ee xeerka xakamaynta hubka caasimadda waxaa dawladda federaalka Soomaaliya ay shacabka la wadaagaysaa faahfaahin ku saabsan xeerkan muhiimka ah ujeedada laga leeyahay xeerkan ayaa ah in la iswaafajiyo xaqqa dastuuriga ah ee bulshada caasimadu u leedahay xasilooni iyo nabad ay u helaan naftooda saasi darteed waxaan halkan idinkula wadaageynaa nuxurka xeerkan oo u dhigan sidan soo socota kow waxaa reeban oo la mamnuucay in magaalada dhexdeeda lagu wato hubka culus sida gaadiidka ciidanka ee qori ku xiran yahay b qoriga sabanka ama baasuuke r b g c qoriga dabajeexa b k m labo waxaa la mamnuucay in cid aan dawladda ahayni keensato hub gaadiid ciidan siiba gaadiidka loo yaqaan cabdibilaha iyo dirayska ciidanka saddex gaadiidkan iyo hubkan la mamnuucay waxaa magaalada lagu dhex wadan karaa oo keliya marka ay adeegsanayaan ciidan howlgal idman ku jira afar dhammaan hubka iyo gaadiidka ciidan ee la qabto iyadoo aan ruqsad loo haysan ama xadgudub ku ah xeerkan waa lala wareegayaa waxaanu noqonayaa hanti dawladeed shan diiwaangelinta iyo bixinta ruqsadda ilaalada waxaa u xil saaran wasaaradda amniga gudaha lix waxaa reeban cid aan ahayn ciidamada u xil saaran sugidda amniga caasimadda in hub aan ruqsad lahayn ay magaalada ku dhex wataan toddoba ciidamada ilaalada ee haysta ruqsadda marka ay shaqada ku jiraan waa inay wataan labiska ciidanka ay ka tirsan yihiin siddeed ciidamada sugaya amniga bar ilaaleedka checkpointsyada waa inay u turaan bulshada adeegsanaysa wadooyinka si wanaagsanna ula dhaqmaan sidoo kalena ay mas-uuliyiinta wadooyinka adeegsanaya siiyaan tixgelintooda iyo mudnaantooda sagaal mas-uuliyiinta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee wadooyinka adeegsanaya waa inay u hoggaansamaan ayna dhowraan fariinta iyo tilmaamaha ciidamada sugaya amniga caasimadda isla markaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda shaqo toban ciidamada haysta ruqsadda waxaa la farayaa inay wadooyinka u adeegsadaan si waafaqsan sharciga nabadgelyada wadooyinka toban iyo kow dhammaan hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada madaxda difaaca nafta iyo hantida sida bistooladaha noocyadooda kala duwan qoriga AK-47 iyo qoryaha noociisa ahba waa in la diiwaan geliya toban iyo laba waxaa reeban in hub lagu dhex rido magaalada xilli kasta oo ay tahay haddii ay jirto dabrid tijaabo hubka ah waa in ciidanku ay bixiyaan ogeysiin saacada ka hor toban iyo saddex cid kasta oo ku xadgudubta qodobada xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida toban iyo afar wasaaradda amniga gudaha waxay soo saaraysaa markii loo baahdo habraac faahfaahinaya arrimaha kor ku xusan ee qodobada xeerkan xeerkan wuxuu dhaqan galay 6 bisha abril 2023 markii ay ansixiyeen golaha wasiirada waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha ku shaqada leh bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50 haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel
سدح يتبان جي بي إيبر أو أي لسعطو لح بقولو دقيقو يلاو بقولو فرين قرآن ليدا سيدو كلام عامل كشوبو طبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعطو كون يلاو بقولو دقيقو إيو سدح بقول فرين قرآن ليدا كشوبو لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعطو لباكون إي أفر بقول أو دقيقو إيو سدح بقول أس أم أس سيدو كلام عامل كشوبو كنتن دولار أو هل بقول يو كنتن جي بي أو أي لسعطو لح كون أو دقيقو إيو سدح بقول أس أم أس أذيقة كافية بلاس وحد وشوبان كرتا إي دهب حديك حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديك لبا بقول أفر جيس ريسيلر حديك سدح بقول أفر جيس شركة دا إسجارسين تسامتين أو أتكيهلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو